بل نيكا يري لا دغيستا نيكا يري لا دغيستا و خو كادلي بل نيكا يري لا دغيستا حتى ولاليا وا قولدي وي ولكن أستاح بدري عشرة ما تحندوني هنا كهلو قبيالة أمد الصومالية إيه ولا لها إيه كا إيه إسكو دي كا إسكو أبتر كا إيه ما أنت ماشي قبيالة أمد الصومالية كركيسة إيه أندوني وحير هنا كهلو إيه دعنا دي قوية بكبرنا ما ها وح أسوب وح أقوم ما وح ولي قد سوى جرتي أمد الصومالية ده دحلي ده مروا البكر ده جرتي لكن وحن لي يا بناي وندوني يا مانت إن كه الله لبق قطب أكلية قطب ستحات مرة وين كه الله وحن ربا إن كه الله دعاء ضفوشهم قرن كا الله أتكيس كرن أمد الصومالية مالي والبخس النقرية صح صومالية الحكومة ما هذا ميديا ودم بيس اللي كالسيش كي مانت وجود بي وحوي وكان مانت مجال هرجس كلاعي حلمنا ود مغلسان سفي عمي مغلسان نكوا حلا إذا عبد الفتاح والله إذا dadkayga caashaqiyo waxba ku soo meereysta ma jaajilaysta iyo abuu aan buu iska dhigaa waa nin ma jeerteena weeye garow uu ka soo jeedaa waa moodeelka foosiye gaabo weey moodeelka foosiye gaabo weey waa dadkan xuquuqdooda u doodayno waxa uu ka hadlayaa inantii aabaheed garaacday ee uu dhalay xaqa ku lahaa buu ka hadlayaa iyo beelihii gabooye wuxuu iska dhigayaa nin cadaalad ka hadlay ummadda soomaaliyeed u doodaya waa ma jeertan weeye aan waa yahay aan qabyaalad baanay noogu wacan buu leeyahay waan ku soo noqon doonaa kan marka waxaan geli doonaa ma taqaanaa barnaamijkan toos u geli doonaa waa ma jeertan weeye ninkana ila daawada waaye kanna ila daawada walaalayaal dardaara kuwaasad weyne dugiyo dhaxal weeye hadha hasiidayn waxaan idin barayaa dadka markay wax dhacaan oo dhan waa foosiyo gaaba stel wey foosiyo gaaba stel wey ilaa foosiyo gaaba stel bayna bilaabay imika waaye kanna ila daawada walaalayaa dardaara kuwaasad weyne dugiyo dhaxal weeye hadha hasiidaynine imaqal waar meel ninki foosiyo gaaba stel baa naga dhammaan la imika gaaba ister waxaan idin barayaa dadka markays hargeysay iyo Soomaaliland wax ka dhacaan markaaba soo booda ee buunbuuniyaan idin barayaa caawa waayahay ninkana ila daawada dadka markaa ay wax dhacaan ma wax buunbuuniya dardaara kuwaasad weyne dugiyo dhaxal weeye hadha ha si ramadaan taana xushoon maaya hasiidaynine imaqal waaye kanna ila daawada kanna waa taqaanaa soo maaha soomaalide haddii aysinaatay haddii aysinaatay
ninkaana shiina culay baa la yiraa xira qoxoontiyuu ku jiraa waa dhalinyarta uga baxday inay sharci hesho kiniisadaha uga xaadirta qaansiir buu ku quraacdaa aroortii iyo duhurkii iyo cashada isna waa majeerteen waa maxamuud saleybaan weeye dadka waxaan idiin sheegayaa baraha bulshada markastoo soomaalilan wax ka dhacaan sidaa u buunbuuniya ayaan idiin sheegayaa isaguna waa majeerteen waa maxamuud saleybaan weeye waaya waaye kanay la daawado way badan yihiin way badan yihiin walaalayaa way badan yihiin waaya iyagaa bilaabaya moogti iyagaa bilaabaye maa rabadaan taasay bilaabayaane waayahay mid khatara isaguna jira siyaasad bay wadaa dembigay soomaali ka galeen bay rabaan inay huuhaa ku baabiyaan haa qabyaaladda aad ka hadlaysaa soo maaha qabyaaladda yaa keenay fariid baad tahay waayahay qabyaaladda aad ka hadlaysaa isu isug hadle isug qabyaaladaad ka hadlaysaa fariid baa tahay isug qabyaalad wax kastaba qabyaalad miskiinadii qabyaalad ahayd waa la dulmiyeyba tii qabyaalad ahayd waa la hafraya wixii dhacaba waa qabyaalad baa sida la yeelayaa hayaay fariid baa tahay waaya soomaalidenii buuri war xiisalaan idiin haya caawa laba nin baad iga haysaan soo maaha ka barta waxa ummadda isku dira ee markay soomaalilan wax ka dhacaan buunbuuniyaan idiin sheegayaa waa qabiilo keliya waa qabiilada aynu ishayno weeye qabiilada aynu ishayno weeye waaya haa ninkanay la daawada ninkanay la daawaday kala barta dadka kanay la arka waaya waa badan yihiin barnaamijka waan wadi doonaa waa idin bari doonaa qabiilada kala barta dadka wax idinka dhexeeyaan kala barta dadka mar waloo soomaalilan wax ka dhacaanba wadaad ka soo fadhiga weyn gafuur weynahanay la daawada gafuur weynahana ma aragtaan hadda si fiican ma u taqaanaa waad aragteen soo maaha waad aragteen maaha waaya ismaaciil soomaali ismaaxeerhargiisalagamadirin waxaa ninkaas uu ka dhintay qadiid soomaaliyeed soomaali baana yani gacan soomaaliyeed buuna ku dhintay waxaana lagu maxkamadeynaya ninkaas haddii dilkiisii yani ay soo cadaato meesha maxkamad baa jirta wax gaafi u dhiibi karana malaha runtaa ma sheegana gaafi waaya saddexdaa nin baan markaa caawa ka hadlaya waaya kan iminka ugu dambeeye waa eele waa kuwii lagaga tallaabi jiro webiyada afweynaa ka dhigay mareexaan mareexaan baa taa lagu yidhi cid uu dagaalamaya iyo cid uu difaacaya garan maysid isagii baa dulman kuwaanu xaqooda u doodaynay ka mid yihiin ee dhulkoodii la qaaday ee dumarkoodii la kufsaday ee xaqoodii la dhacayo waa eele wey waaya sankaa intaa leeg laba qol maad iga kirayn laba qol maad iga kirayn dhaxantiyo roobkaa ka galaan dadkaa muqdisho jooga waaya haddaba waxay ka hadlayeen mar kasta oo dadkan aad idin sheegaya bal u fiirsada mar kastoo soomaalilan wax ka dhacaan kani ma reexaan buu sheegtaa laakiin waa eelay kii horena waa majeerteen ee isteelkii foosiya isteelkii foosiya ma idinku soo celiya isteelka foosiya ma idinku soo celiya caadi bal u dhagaysta wuxuu ka hadlayo alla fariidsanaa alla fariidsanaa markay wax buunbuuninayaan isteelka foosiya waa ka isteelka foosiya qabyaaladda ummadda soomaaliyeed
ee walaalaha ee ehelka ah ee isku dhiigga ee isku abtirka ah iyo maanta meesha qabyaalad ummadda soomaaliyeed kala geysay ayaan doonayaa wax yar inaan ka hadlo. Qabyaaladdu ka hadlayaa iyo ummad soomaaliyeed buu doodayaa. Waa majaarteen bay u sheegtay, waa maxamuud saleebaan. Yaa dadkayga caashaqaya waxbu ku soo galay iyo ruwaayada yaryar iyo majaajilo yaryaro marka ay lacaan noqdaan unbay ku soo jeedsanayaa Soomaalilan oo ay munaafaqad iyo iskudur ka shaqaynaya. Wuxuu ka hadlayaa gabadhii ninka gabooyihii la baxsaday inantiisa ha u dhisatay, haddii uu gabooyaha wax la doonayo walaashii ha u dhiso, inantiisa ha u dhiso, aabbuhu isagaa inantiisa xaq u leh, amba ha gowraco, amba ha dilo, amba ha googooy, maxaa ka galay Soomaalilanse? Maxaa ka galay kilka shanaad kama hadlaan, jabuuti kama hadlaan, NFD kama hadlaan, kama hadlaan garow Puntland kama hadlaan, waxa ka dhaca Kismaayo waxa ka dhaca kama hadlaan, Muqdisho waxa ka dhaca kama hadlaan. Soomaalilan unbay wax ka dhiciyo dagaal unbay, ma waxaad moodaysaa inay Soomaalinimo u doodaya, ma waxaad moodaysaa inay qofkaa ka naxaya, ma waxaad moodaysaa in ay walaalnimo iyo nasiix iyo maxaan ku dhaa islaamnimo u hadlayaan? Maya saddexdaan idin sheegay, midna mareexaan buu sheegtaa waa eele, labana waa majeerteen weey. Intaa waxa ay ka hadlayaan waa munaafaqad iyo buunbuunin iyo iskudir iyo ummad kicin weey. Ninkaa qabiilkiisa iyo beeshiisa inay kacdaan bay doonayaan. Waaya haddaba waxay sheegayaan ummad Soomaaliyeed bay u hadlayaan. Qabiil baana Soomaali kala dilay bay leeyihiin. War Cabdirashiid Cali Sharmaake yaa dilay innaga oo aan qabiil aqoon? Horta Soomaali oo qabiil aqoon, Soomaali qabiil may aqoon xaqiiq. Marka laga hadlo dadka Soomaali qabyaaladda baray ee nacaybka ku beeray ee Soomaali kala dilay, waa ayo who are you adaan ku weydiinayaa? Waa ayo Soomaaliya kala dilay ee qabyaaladda baray ee halkaa kala geeyey, ninkii Soomaali kala dilay ee qabyaaladda baray ee cufiga iyo nacaybka kala fogaashaha ku beeray ayaa maanta intuu calan ku soo cumaamatay iska dhigaya Soomaali asala oo weliba la soo taagan indha adeygiisa iyo murankiisa miidiyaha iyo baraha bulshada? Soomaali qabiil bay ku duntay iyo Soomaali baan u doodayaa buu la soo taagay. Hadda waa kii kala dilay, waaye Cabdirashiid Cali Sharmaake yaa dilay? Cabdirashiid Cali Sharmaake waxaa dilay nin majeerteero weliba jidibkiisa ah oo ugu dhow oo ilaaliyihiisa habaa dilay oo lacag qaatay. Muxuu ku dilay? Kursi buu ku dilay. Maxay u dilayeen? Hadday Soomaalinimo ka hadlayaan, maxay u dilayeen? Hadday Islaamnimo ka hadlayaan, midnimadii ummadda Soomaaliyeed maxay u baabiinayeen? Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay caqligooga yara daasataa ayagaynu iyo waxay ummadda huuhaaga ugu sheekeynayaan. Waxa weeye Soomaaliya kala dilay kursi, kursi bay diinta uga baxayaan, kursi bay ku wada gaaloobay, kursi bay ummad dhan oo Soomaaliyeed u baabiinayaan. Cabdirashiid Cali Sharmaake wuxuu ahaa madaxweyne dimuqraadiyad lagu soo doortay, nin reer Sheekh Isxaaq ra'iisul wasaare u ah ayay u dileen. Ninkay doonayeen inay dilaan Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaal buu ahaa. Sidee buu nin reer Sheekh Isxaaq ra'iisul wasaare u noqdaa? Yaa qabiilaystaa? Haddaba innagu markii aynu waqooyi ahayn waqooyi, beelaheennu way isjeclaayeen. Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise, beelaha gabooyi, reer Sheekh Isxaaq mid bay ahaayeen. Qabiil lama aqoonin, colaadi ma jirin. Xamar baynu tagnay innagoo waqooyi oo mida. Maalintii xamar aynu tagnay baa layna kala furfuro, qabyaaladdu waxay tahay layna baray. Harti waxay yidhahdeen harti baad tihiin oo daarood baad tihiin oo wayna kala qaybiyeen. Ciise iyo Samaroon iyo gabooyana waxay yidhaahdeen idinkuna Soomaali weyn bay tihiin. Reer Sheekh Isxaaq bay nacayb iyo isir ku dilayay. Yaa qabyaaladda keenay marka? Soomaaliyaase kala dilay. Afweyna muxuu inqilaabay? Morgan baa ka dhashay oo afweynaa ka dhashay oo Cabdillaahi waxa ka dhashay Cabdillaahi Yuusuf oo wax alla wixii ummadda Soom oo tukaa ka dhashay oo Maxamed Ismaaciil Faarax baa ka dhashay. Wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed kala dilay oo dhani iyagay ahaayeen. Soomaali oo isjecel oo hilow iyo galgacal isku qabta iyagay ahaayeen. Haddaba nimankanan u soo noqonaya Soomaalinimada ka hadlaya, nimankani garow way ka soo jeedaan oo waa majeerteen. Nin gabooye abay ka hadlayaan oo inan Soomaaliyeed intu xaday gurigoodii ugu tegay, aabbaheed siduu doono u galay, maxaa ka galay? Aabbaheed baa dhalay isagaa xaq u leh, isagaa tabcaday, isagaa soo korsaday, isagaa ayaa dhalay. Ilaahay ka sokow, isagaa mas-uul ka ah.
waxa weeye munaafaqad bay uga hadlayaan wanaag maaha waayahay haddaba garowa kaale Puntland Puntland kaale Puntlandta lagu sheegayo waxa weeye waa meesha kaliya maanta Soomaali ay ka noolaan laaday ka kici laaday weeye munaafaqada isku dirka nacaybka meesha ay yaala haday gaala tahay haday Itoobiyaan tahay haday maxaa ku raayay munaafaqada haday isku dirtahay waxa laga istaara burcad badeed laan baa laga istaara burcad badeed laan baa laga istaara tusaalani dhisinaya dhalinyaro yar caruur yar yar oo aan 17 jir gaarin ayaa inta laga ururiyo garoowe iyo boosaaso iyaba ayaa waxa la geeyaa xabsiya lagu ururiyo caruurta Al-Shabaab bay ku shaambadeeyaan haday wax ka hadlayaan maxay taa uga hadli waayay taasaa ka xun shakhsi aabaheed dilay oo waxa ku leeyahay taasaa ka xun dhalinyartaasi waxay ka soo jeedaan Muqdisho bay ka yimaadaan garoow waxay ka yimaadaan Galmudug iyo Muqdisho iyo gobolada kale ka yimaadaan Sacuudiga u soo tahriibayaan Sacuudiga marka u soo tahriibayaan way qafaashaan badhna lacagay ku xukumaan lacagaha markay bixin waayaan ciidamada burcad badeed laambay gacanta u galayaan Puntland waxay yidhaahdaan waa Al-Shabaab meesha la yidhaahdo maxay ahayd war meeshii maxay ahayd isoo sheeg tuuladii ay lahaayeen waxa timid Daacish baa timid maxay ahayd magaceed xabsigu halkaas ku yaala xabsigu halkaas ku yaala ilaaha isameeyaan ku dhaartay dhalinyartii Soomaaliyeed gambay ka dhigeen gambay ka dhigeen wax nooli ma jir waa 15 jir waa 18 idaacadaha laga soo daayay dhalinyartaasi gobolka Mudug iyo bay ka tagaan Muqdisho iyo hooyooyinka dhalinyarta dhalay waxaan u sheegaya ha gangalam yahay qandala xabsi baa ku yaal Mareykanka sameeyay xabsiga dhalinyarta soo tahriibaysa ee Sacuudiga u soo tahriibaysa lagu ururiyaa hooyooyinka dhalinyarta dhalay waxaan u sheegaya dhalinyar Sacuudiga idin joogtaa ma jirto qandalay ku wada jiraan oo Mareykanka loo dhiiba qaarna dil toogashaa lagu xukumaa waa 15 jir waa 18 jir waa madnuuc qawaaniinta caalamka ilman yar oo 15 jir ama 18 jir in xabsi lagu xukumo dil toogasho iska daay kumaan kun bay kor u dhaafeen hub qori yar iyo waxaan macna lahayn bay kaga doorsanayaan waa dhalinyartii Soomaaliyeed weey Ilaahay baa kugu dhaarshay dadka waxaa ku dhaqmay noocaas sameynaya ayaa maanta Soomaalinimo sheeganaya oo ka hadlaya Soomaaliland waxa ka dhacaya ka hadlaya sidee bay uga hadlaan sidee bay uga hadlaan dadka waxa sameeyay afkay ku hadlayaan Ilaahay baa kugu dhaarshay waayahay nin baan halkan Sacuudiga ku arkay nin dhalinyaro ahaa ninkaasi nin biyo maalabo ahaa wallaahi wuxuu ii sheegay maalin leebaan ooyey wuxuu yidhi boosaaso laga soo tahriibaa buu yidhi boosaaso ayaa laga soo tahriibaa buu yidhi askarta Puntland wax kale kama shaqeeyaan buu yidhi dhalinyarta soo tahriibaysa rag iyo dumar buu urursadaan buu yidhi oo waxa lagu xareeyaa meelo aan la garanayn gaajay ku dileen buu yidhi haraad bay ku dileen buu yidhi halkaasay ku garaacaan buu yidhi dhowda kaga saaraano qof walba lacag bay ku xukumaan buu yidhi Ilaahay baa kugu dhaarshay timaha inta ka xiiraan ay ka dhukuraan ayay dhowda u saaraan dabeedna way kala qaybiyaan buu yidhi adigu qolo ma tahay qofka hawiye sheegta hawiye qof wallaahi inaanan been sheegin waa bir rabadaana inaanan been sheegin qofka hawiye sheegta weliba habar gidir qofka sheegta way kaxeeyaan buu yidhi da'du doono ha leekaado caruur yar oo 15 jir rag iyo dumar meel alla meel ay geeyaan lama yaqaana buu yidhi Al-Shabaab bay ku shaambadeeyaan buu yidhi marka horta hooyooyinka dadkaa soo tahriibaya dhalay waxaan u sheegayaa war dadkan aad BBC-da ka baafisaan iyo idaacadaha aad ka baafisaan yaa waxay gacanta ugu jiraan maamul goboleedkan Puntland bay gacanta ugu jiraan oo Mareykan iyo Kenya iyo Ethiopia loo dhiiba waa xaqiiqtaas haddaan waa bil rabadaan wey qaarna Al-Shabaab baa lagu shaambadeeya dil toogashaa baa lagu xukuma dadka noocaa sameynaya kuwani ka hadlaya waa ma jeertee kama hadlaan ma sheegaan dulmiga iyo cadaalad darrada meesha ka jira iyo dhalinyarta sidaa loo galay ya togo suuj ayaa la yidhaahaa waxa weeye walaalayaal innagu reer Soomaaliland haddaynu nahay dhalinyar miyaynu ururinaa miyaynu gaalada u dhiibnaa miyaynu dil soogasho ku xukunaa miyaynu intaynu ururino qolol ku xaraynaayo lacag baynu ku xukunaa
حرام عليك مضنوع بين نجت أبوه يصدق إن أنتي سدلي يسقى حقله ويا عبد الولي قاس سو مدحوينا برعد بدل لان ماها لأن يرجع بالكمود وكسر شيك تبو ضرر نسوا ديك سدين تو الشباب كشام بدي ولي تاريخ ذا ما يدعن أبي تاريخ ذا ما يدعن ولي تاريخ ذا ما يدعن إن قف صومالي هذا مسلمة هو الشهادة نيو إلهي كرنا يا ديار ده أنا عادي ودين هنا دو بساستو أنت أرجع حسكو تلمامشتو أدو أديك ستولي تاريخ ذا ما يدري تدك واحد سمينا يا واد تدك جرو ويا بس وسكو نو برعت بدل هتيتها أرجع حسا هتيتها قال هذا أي أمد إسلام كأو بساست يان هتيتها لكن كاسور دن إيجا إياله سيدبي حتى بالصومالي ما هو شجعني سيدبي الصومالي لا هو حقوق شجعني لا هي بقولاش يا أبا إن أنت سيد بسنة يهو قراعة سيدبي هو حقوق شجعني عبد الله قاس وح وبساس وياه مريكة هو بساس وياه أو والله أو بالله وار رباضانة وار رباضان وابل رباضانة وح وبساس وياه مريكة هو بساس وياه ما علم بقولك قبيل بوكو شج شام بدأ أرجع حسا كو شام بدأ يو كو شجع wax kalena ma ay wuxu raba in la siiyo hub oo Soomaaliland kula dagaalamo umada wax kala sida ugu ma galay amba uu gaal kacayo kula dagaalamo habar gidir kula dagaalamo Abdullahi Yusuf gobolada suu kasoo sheegay kasoo jeedayte Majeerteenia Itoobiyaanka isaga keenayo xamar Muqdisho dakan dakan buu ka dhigay wallahi baan u nixin islaanimo iyo insaanimo iyo wada dhalasho iyo wax alla wuxu xeeriyay ميتشرين وعبد الله يوسف إثيوبيا كمان تكونفرت الصومالية شوغة ومثل الصومالية دباتينا يا نكي كان عبد الله يوسف بوا نكي ترى العيديد قال له وادك سيد مرايكن كنا عبد الله يوسف بوا أفكيبي قبيل وحوش شجعي يعني أفكيبي الصومالي المكش شجعني يعني دتك دكان كاحن يدين لأنت يا أحمق نمذا يتقني مذا سمي واقوانة sideebay ugu sheegay intay media soo faristaan u leeyin Soomaali qabiil baa dumiyay Soomaali qabiil ma dumina Soomaali idinka dumiyay idinka maantana duminaya kursi jacayl dhul aydan lahayn mansab aydan lahayn baad ummadii Soomaaliyeed u baabise ilaahay baa kugu dhaarshay waayahay Soomaalidu rutay ka gubataa ninka ina ilaaye la yiraahdo xuduudka 500 oo qof buu ku dilay Itoobiyaan buu soo kaxaystay new police maaday Soomaalinimada ماذا إسلام نمدي؟ ماذا وطن دلش نمدي؟ ماذا أهل نمدي؟ أي شيء أنا يعني ما أنت كارل يعني إن ماذا يعني؟ ماذا؟ وايا أفوين التاريخ لديك ودكتي أفوين وحانك آياته إلى هبني سومالي مال كلب لك مرة سومالي قبيل ما دمي سومالي أفوين الدمي سومالي وحاسة الدمي ما أنت يقول سومالي كل الدليل حتى أنا ما أنت أفكر وحايكو الله يعني أدرك سو السومالي لا وحك الشيء afweena wuxuu aniga ayadii ilaahay beeniyay wuxuu aniga yiri rag iyo dumar ku way simay wuxuu aniga ummadan isir u baabineeyay isir naciib reeshax saax isir naciib u baabineey barbare iyo hargeysa iyo burcay iyo rabi deen u qaato wax kale mu rabi ma inuu soo wuxuu dagaalamay dulmi buu dagaalamay goboladan la yiraahdo luuq gobolkan luuq la yiraa waa gobol khayraad ilaahay dhigay chamaama iyo bara walaba wabi ba mara waxa dag jiray dirba dag jiray biyo maal iyo baajmaal iyo sura iyo maxaa kulaaye digir iyo milifle iyo raxan weyn iyo reeshax saxaaq iyo ba dag jiray dawu uu ka qaadayo maraxan buu gacanta u galiyay 18 kii gobol waxa uu ku dulmiyay dhul aanay lahayn bay ku qaaday marjaca iyo dulmiga iyo xaq darada iyo beenta intay wadaana Soomaali wax u hagaagaya ma jiro hadda ba afkeebay Soomaaliland wixii yaraa dhacay wax uga sheegayeen Soomaaliland hadii ay hablahooga dilaan iyo hadii ay wax doonaan sameeyaan iyo iyaga xaq u leh reer reer waxa ugu gudba waa xasarad adiga oo waxa sameynaya oo reer galbeedkii basaas u ah oo ummadii qabaailkii Soomaaliyeed argagixiso ku shaambadeenay oo gaaladii ummadii ku jahaynay oo dhalinyartii Soomaaliyeed intaad ururisay u dhiibay ajaanibka oo dhaqanka xun sameeyay oo ummadii Soomaaliyeed sida u baabinaya sideebad Soomaaliland wax uga sheegtaa oo intay deegaanadoodii nabadaysteen maanta nabad iyo caano loogu
ummada Soomaaliyeed ku nooshahay ninka hawiye amba dir amba digir iyo milifle amba ma taqaana banaadiriga amba Soomaali kale oo Maxamed maanta Soomaaliland nabad bay ku joogan waana meesha kaliya naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ay ku aaminayeen ee Soomaalinimadu ka muuqato ee Islaamnimadu ka muuqato ee maganta baadanay ee fadhaysanay ee tumarka dooxay ee maxasta iyo birmageedad aan taabanin weey garowe iyo boosaaso sida ummada Soomaaliyeed loogu cunsuriyadeeyo beelahan gabooye ay ka hadlayaan beelaha gabooye ee ay ka hadlayaan ilaahay ismiyaa ku dhaartay dhibta lagu hayo garowe iyo boosaaso iyo burcad badeelaan waad muraarad ilaaysa wallahi sida loo galayo iyo cunsuriyada markay ka yaabaan Soomaaliland bay u soo carara markay ka yaabaan Soomaaliland bay soo dadkaas uun baa iska dhigay dad cadaalad dadka waxaa ku dhaqmaya uun baa cadaalad iska dhigay oo Soomaaliland wuxuu yaraay ka dhacba buubuninaya waayahay waayahay shakhsi inantiisii edbisanaya oo xaq u leh oo dhalay sidee bay uga hadlaa miyay arrimahan ka hadlaan maanta jira waayahay maamulkan burcad badeed la leeydhaahdo Soomaali soo midnimo Soomaaliyeed ma sheeganayaan iyo midnimo Soomaali kama hadlayaan maamulkan burcad badeed la leeydhaahdo burcad badeediisii buu dirtay oo argagixisadiisii buu dirtay oo gaaladii buu basaas u yahay oo waxaas oo dhan isagoo sameynaya ciidankiisii buu dhisanaya cashuurtiisa gooni buu qaataa hadda eeg hadda ciidankiisii buu dhisanaya oo cashuurtiisa gooni buu qaataa waayahay manhajka waxbarashada la mid maaha Soomaaliyada inta kale koonfurta Soomaaliya la mid maaha manhajkiisu waa u gaar ciidankiisu waa u gaar cashuurtiisu waa u gaar eeg hadda waxaan ka hadlayaa faham haddana midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa buu kulli xagee iska qabanaysaa inagu haddaynu reer Soomaaliland nahay waynu caddaysannay waxaanu anagu 19-kii baanu ka goonay koonfurta Soomaaliya shaqana kuma lihin cashuurtayada iyo ciidankay waxa iyagana anagaa dhisanayna walaalayaal waanu idinka madax bannaanahay intiina iimaansada baynu nidhi kuwa innaga ina sheegta ee xamar tagayna mar walba waxaynu u sheegnaa inaanay innagayna matalin oo ina shaqayn ugu lahayn inuu Soomaaliland iiman karayn maamulkan la yiraahdo burcad badeedlaan ee Puntland isagoo oo shidaalkiisii baadhanaya oo burcad badeediisii diranaya oo argagixisadiisii diranaya oo ardadiisii manhajkiisii gaar u yahay ayuu haddana midnimada Soomaaliya waa muqaddas muqdisho ka dhexleeyay waa beerka jecel hayda jecel muqdishana waxay noqotay beerkii qadada lagu sugayay lugna Soomaaliyu kula jiraa lugna hawshiisu ku wataa calanka buluuga marka maxaa ku raayay deeqahan caalamiga meelaha laga soo tuugsanayo lacagaha yaryar buu ku soo qaataa calanka buluuga ardayda jaamacadaha ay ugu dirtaan calanka buluuga ah eeg hadda marka ay ruun noqotana waa burcad badeedlaan waa Puntland wey ciidankooda in xamar laga xukumo ma ogola eeg hadda cashuur inay bixiyaan oo Muqdisho geeyaan ma ogola manhajka waxbarashada in la isku daro ma ogola Kismaayo Jubbaland iyo Puntland ba laf dhunka shabeey ku noqotay koonfurta Soomaaliya miyaanay ahayn inta ay ummad tashatay oo inta ay habaysay maanta Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Gabooye waxay doonaan baa ku wada hadlaan waa dimuqraadiyade haddana dee maamul goboleedda kama jira Soomaaliland waa mid Soomaaliland oo dhan baa xukunta Soomaaliland waqooyi dadkii la isku odhan jiray xuduudaha bad iyo bari iyo cir Soomaaliland baa xukunta maanta koonfurta Soomaaliya mise maamul baa ka jira Jubbaland Puntland burcad badeedlaan waaye Jubbal cagdheerlaan waaye hirshabeelelaan galmuduglaan maxaa ku dhahayay allaahu misal calaa maxamed banaadir isteed laanay imika la sameynaya eegata intay innagii noo yimaadeen inamay raalli gelin oo may odhan annagoo mid ah oo koonfurtii Soomaaliya ah oo mid oo calan keliya iyo mataqaana dowlad keliya wadana oo madaxweyne keliya leh ayaanu walaalayaal oo idinla hadlaynaa inamay odhan nabad maaha mid maaha ismay raacin dowlad may dhisan calan keliya ma wataan
كنتن مدحوينه يا كنتن رئيس الوزراء يا كنتن رئيس البرلمان يا كنتن حلبان يا كنتن قول وزير يا كنتن كنتن كن او مدحو ايا ماشي كجرت يا او كلا مامول او كلا ودا مامول غوبليدا اي حدنا مدن ما شيغانيا او سومالين ما شيغاني حقي كاي منسا دد اسكو دينا او اسكو دقنا او اسكو افا او حديد يخيغال او اسكو جيسا ايا سغ ايا فدرال شيغتاي او امسوم جوقتا او انتا سو قالي جوقتا حدنا اندا اداي كودا يا مران كودا يا مناف يا بنتود يا هادود ميديانتا سو فريستان باي كورانا يا مدنمدا سومالي هو مقدس ما مقدسة مقدس مقدس وحي تهاني كرينين بورت مدنمدا وحي تهاني ما يقانا مركا وحي دي شيغيا اي هاي سكو حشودا ومدنا هكا فريستان dadku indhiye dhageey leeyeen aqal iyo garaad bay leeyeen waxa meesha ka dhacayna waa la arkaya war midnimada Soomaaliyeed ma jirtee waxa loo heshiiyey kaliya qaran ka yare dawrsiga ay calanka buluuga lagu soo qaatay iyo dadka Muqdisho ee reportka Muqdisho ba loo heshiiyey dadkii Muqdishona waa kuwa qarxay ee dhimanaya silcaye balanbalaya ninka Puntland inuu la midoobo ma ogola Soomaaliland buu ku tabo waashu ku tabo xiqay oo marna Mareykan u basaasaya marna burcad badeeda u tiranaya marba meel isku qaadaya marba meel talaabo kasto oo Soomaaliland qaada way qaadaan way xiqeen diyaarad baa dhameysay wuxuu ugu yaraaba xagan u duu xagan yaa ku yaqaana Saudiga la Soomaaliyan ka mid ahay haddana sideebaad aqligaaga iyo damir xumadaada ad besh caalamka hortagisaayood Puntland u sheeganeysa Saudiga la Soomaaliya kamida marka ay dhoofaan ee ay meelaha soo dawarsanayaan magaca Soomaaliya ku soo dawarsada marka Puntland maadaana waa Puntland marka Jubaland maadaana waa Jubaland sida inaga waaba gar inaga iyaga ina haysta oo ina xaasida iyo ina xaqinayo ina xininaya laakiin inaga warkeenu waa cad yahay marka nu besh caalamka la hadlayno meel walba ka hadlayno Soomaali laan baan nalaa Soomaaliya kama mid baan nalaa laakiin iyagu aqaligu xumadood Soomaaliyaanu nahayna way leeyahay haddana gaarkoodi bay wax u wataa mana ogola inay midoobaan dadka umba ku oranaya Soomaali baanuna oo mid baanuna oo Islaam baanuna meeda Islaamnimadi haddii Islaam tahay dad muslimina oo ashahaadanaya oo Ilaahay garanaya miyaa daroon isu adeegsan leh miyaa Itoobiyaan oo adeegsan leh miyad ami somo adexen leh miyad gaala ku soo jeheen leh dad muslim tahay maada muslimnimadu maada Soomaalinimadu walaalayaal waxaan idin sheegaya in Soomaaliland kama hadli karaan Djibouti kama hadlaan oo NFD kama hadlaan oo kulanka shanaad kama hadlaan ma inay Soomaalinimo iyo Islaamnimo hadlayaan baad moodaysaa waa munaafaqad iyo afdheeri iyo isku dir iyo buunbuunin iyo xaasidnimo iyo ku xumeyn wey waa ku xumeyn ay nagu xumeynayaan waxa yare Soomaaliland ka dhacaba waxa ay baraha bulshada ugu faafinayaan waa ku xumeyn gabooyana waxba uma tarayaan haday gabooyo wax u tarayaan in ka yara hadla yeele waa la dulmiye de walaashi haw dhiso haduu gabooyo wax u tarayo walaashi haw dhiso oo ha kaga dhabeeyate bal caawo walaashi haw dhiso gabooya agata waxa weey soo horta Soomaali isma jecla qabiil baana isku urursanaysa qabiil bay isku dilaysa nin waliba dankaar wata qabiil waliba dankaar wata oo nin waliba dankaar wata Soomaali waxa kala dilay ee halka dhigay ee maanta munaafaqada iyo afdheeridii isku dirka ku jira waa dadka burcad badeed laan la yiraahdo Puntland dega ee Kismaayo dega ee kilka shanaad dega ee gada iyo martaqaana garbahaad lay dega amba mareex mareexaan iyo majerteen baa ugu daran Soomaali waxay ka degilaada ee Shalayna Cabdirashid Cali Sharma ka dilay afweena ka dhashay Morgan ka dhashay Gaani ka dhashay Tuka ka dhashay waa majerteen iyo mareexaan waxa Soomaali ka degilaada ka dhigaysan la ee haddana mar walba af dheeri iyo mataqaana kadin walba la taagan faan iyo buraanbur iyo waxaan meeshaba jirin waxaan leeyahay war isla yaaba oo qirta qaladkiina oo ummada kala fariista waa la idin arkay oo la idin maqlay Soomaali way idin baratay waxa tihiin bay baratay oo ficilkiina baa la arkay
lixdan ka sano ee Soomaali jirtay intaaba way soo xukumeeyeen maxay soo kordhiyeen marna madaxweyne ahaayeen marna raisul wasaare ahaayeen maxay soo kordhiyeen ma dad cusub baa soo dhashay bal ma waxay soo kordhiyaan bal sheeg waa kaas marna iyagun baa raisul wasaare ahaa marna madaxweyne ahaayeen bal maxay soo kordhiyeen marna ma jeertanun baa madaxweyne ahaa marna ma reexaan bal waxay soo kordhiyeen ii sheegay ilaa iyo afweyne ilaa iyo cabdirashiid cali sharmaak haddaad wax keliyo ay soo kordhiyeen ii sheegtaan anigaa qaldan waxay soo kordhiyeen itoobiyaan waxay soo kordhiyeen inay ummaddii soomaaliyeed kala dilaan oo halkaa maanta kala taaganta ay kala geeyaan oo midnimadii ay dhulka la dhacaan oo soomaalinimadii ay dhul oo islaamnimadii iyo diintii ay dhulka la dhacaan waxay soo kordhiyeen rag iyo dumar ku siman yihiin waxay soo kordhiyeen aayadii ilaahay u beeniyaan waxay soo kordhiyeen inay maraykan keenaan waxay soo kordhiyeen inay ummadda soomaaliyeed argagixiso ku shaambadeeyaan waxay soo kordhiyeen dhul aanay lahayn iyo deegaan aanay lahayn iyo mansab aanay lahayn inay ummadda soomaaliyeed ku baabiyaan waxay soo kordhiyeen faal afdheeri tororog isku dir munaafaqad waxay soo kordhiyeen qaabkii yuhuudda isagoo oo dembigu sameeyey og ayuu haddana maanta la taagan yahay soomaali qabiil bay isku dishay soomaali soomaali qabiil iskuma diline adaa soomaalid kala dilay oo cudur ku noqday waxaad ku noqotay feeras baad ku noqotay ummaddii soomaaliyeed ku dhex jira oo isku diraya oo kala dilaya wax kalena ma rabaa wax kalena ma rabaane dowlad qoladii aan sheegi jiraya bay rabaan dowlad Kismaayo garoowe sool sanaag kilka shanaad ilaa iyo Gaarisa Muqdisho isku xidhan bay rabaan oo waxay rabaan maanta koonfurta Soomaaliya hadday wax ku soo kordhinayaan talada iyagaa haya Kismaayo iyagaa xukuma garoowe iyagaa xukuma Muqdisho iyagaa xukuma iyaga oo aan dhul lahayn oon deegaan lahayn oo khayraad lahayn oo huuhaa iyo faan iyo awood iyo gaalo iyo Itoobiyaan ku qabsaday ayay haddana la fadhiyeen iyo waxaan odhan lahaa waar khajila waar isqariya war intaad ilaahay ka baqataan ummadda islaamka ka xishooda war soomaali idinkaa kala dilay war soomaali idinkaa ayaa isku diraya war soomaali idinkaa gaala iyo waxaan la garanayn u soo adeegsanaya war soomaali idinkaa ku dhex jira oo mas ku noqday oo ummaddii soomaaliyeed dhiigga ka chaqay oo hantidoodii raba oo dulmi iyo musuqmaasuq iyo waxaan jirin la fadhiya war intaad ilaahay ka baqataan war ummadda kala fadhiista inagu reer Soomaaliland haddaynu nahay mid baynu ku qaldannay maanta kuwaa Soomaali kala dilay kamay doodeen wixii Soomaaliland ka dhaca laakiin qaladka inagaa galnay maxaynu ku galnay qaladka wada hadal baynu la galnay maxaynu ku galnay qaladka xuduudihii baynu furnay maxaynu ku galnay qaladka wixii laynoo geystay iyo dhibaatadii laynoo geystay baynu ayuu iska ilowin waa taa maanta inaga propaganda iyo dacaayadii ceeb laynoo sameynayo shalay Soomaali iyagaa kala qaybiyey ma waxaad moodaysaa inay gabooyo ka naxayaan gabooyo kama naxayaan waxay rabaan gabooyo inay nagu kiciyaan ayay rabaan ma garatay ma waxaad moodaysaa inay samaro ka naxayaan samaro kama naxayaan inay isku keen diraan bay rabaan ma waxaad moodaysaa inay dhulbaantii warshangani ka naxayaan kama naxayaan sool sanaag dee maba hayaan imika Soomaaliland baa gacanta ku haysa eh dhulkana Soomaaliland baa leh waxa ay ku dareen waxay hoosgeeyeen boosaasi hoosgeeyeen marka laascaanood iyo boosaasa la isku dhigana waxay isku noqonayaan hargeysa iyo wajaale isku noqonayaan qofkii garanayaa garanaya ceeri gaabo iyo garoowo magaalada yare garoowo la idhaa ayaa ay la carcararayaan garoowo tu iyo garoowo wanta idhaa nimankana horta xagga af Soomaaliga iyo af dheerida iyo faanka iyo tarroga ilaan waxa la yidhi ninka khiyaamoolihii sida dumarka ayuu adeegsadaa af Soomaali badan iyo af mishaarnimo iyo khiyaal iyo waxaan loo joogay xagga propaganda iyo faankay Soomaali kaga badiyeen iyo isku dirki iyo munaafaqad meeshan la yidhaa garoowowan iyo garoowo tu waxaa la sameeyey 2010-kii baa la sameeyey waxaad moodaysaa in waqti fog la sameeyey 2010-kii baa la sameeyey waxaa laga dhisay lacagtii burcad badeedaa laga dhisay iyo lacagtii argagixisadaa laga dhisay wax kale lagama dhisin waxay la mid tahay buuhoodlay la mid tahay dhul ahaan iyo deegaan ahaan saddex laba jibaarkeed bay ku soo wareegaysaa waxaana ay boosaasi iyo garowo ka sheegaan maxaa ku dhahay
maxaa ku raayay ay ku sheegeen garowga iyo boosaaso ii soo sheeg laascaanoog ambasanaag boqol laba jibaar ba kusoo ayay ku soo wareegaysaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadkan afdheerida iyo faanka iyo tororogta inala soo gelaya innagaa qaldannay, maxaa inala gudboon, maxaa Soomaalilan ka galay, maxaa ninka aabbaha inantiisii edbisanaya ka galay, maxaa dekedda berbere ka galay, maxaa ka galay Hargeysa waxa ka dhacaya? Miyaanay faduul ahayn? Miyaanay qalad ahayn? Miyaanay kibir ahayn? Miyaanay daandaasi ahayn? Ilaahay baan kugu dhaashay, war qof reer Soomaalilan oo Puntland ka hadlaya miyaad aragtay? Shaqsi reer Soomaalilan oo Puntland ka hadlaya haddaad aragto, wax kasta oo ka dhacaya kabahayga wax igu rid. Miyaad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Qof reer Soomaali deynay jiraanba ma inagaa u haysanaba, iskumaba mashquulinaba. Qof reer Soomaalilan oo Kismaayo amba Jubbaland ka hadlaya miyaad aragtay? Qof reer Soomaalilan oo Xamar ka hadlaya miyaad aragtay? Maxaynu uga hadli weyni? Dee waa dowga inaynu garanaynaa. Dadku ninka ragga ah haddii uu dowgiisa garan waayo waxaan oo kalaa ka dhaca, waana aynu isdilna wey, waa kibir iyo qalad wey. In maanta ninka Mareexaan ee Muqdisho xukumaya uu berbere ka hadlo isaga oo shalay waxa uu geystay og yahay, oo magtii dadkeenna aan lagula xisaabtamin, oo dhibaatada inoo geysteen aan lagula xisaabtamin, maanta intuu Morgan uu soo fadhiisto madaxtooyada inuu berbere ka hadlo oo waddan walba ka dacweeyo, horta qaladka inagaa iskale. Maanta waxa Hargeysa ka dhacay inay ka doodaan burcadbadeedlan Puntland inay ka doodo, qaladka inagaale, boqolkiiba boqol qaladka inagaale. Waayo dee markaynu xisaabtami weynay, aynu aarsan weynay, aynu hadli weynay, aynu taariikhdeenni aasnay inay maanta ka doodo faqashdii ka doodo berbere iyo Hargeysa iyo Soomaalila, innagaa qalad kale. Waa aynu isdilna caddaanan wey, waa aynu isdilno, waa inaynu tashannaa, aynu tallaabo ka qaadnaa, aynu la nimaadnaa xisaab cad. War maxaad naga rabtaa? Garowo kugu maanaaniman, boosaaso kugu maanaaniman, gerbahaadle kugu maanaaniman, gedo kugu maanaaniman, xamar kugu maanaaniman, bal waxa aad naga rabteed naga doonayso eed mar walba arrimaha iyaga iyo dowladnimada iyada iyo noo faragelinaysa maxay tahay? Nin waliba meeshu jooga ha loogu tago ha lala xisa, war maxaanu kaa haysanaa? Bal waxaanu kaa haysanno Puntlandka maanaa hadal, Jubbaland-ka ma hadalno, sida iyagu inoo kala saarayaan ay iskugu keen dirayaane beelaha Soomaalilan u kala saarayaan, uma kala saarno. Haddaynu wax ka sheeganayno koonfurta Soomaaliyaynu nidhaahna, haddaynu wax ka sheeganayno Soomaaliyaynu nidhaahna, qabiil uma kala saarno, id uma kala saarno, bal waa bil rabadaane. Soomaalilan maxaa ka galay? Maxay inaga rabaan? Ninka in aabbaha inantiisii edbisanaya maxaa ka galay? Berbere maxaa ka galay? Cabdimaalik Muuse Culdoon maxaa ka galay? Tolkii baa xidhay. Miyaanay gardarra iyo qalad iyo kibir caddaan ahayn? Ilaahay baan kugu dhaashay. Maanta Puntland, burcadbadeedlan, gaadiidkooda iyo ganacsigoodao dhan Hargeysa iyo Burca iyo Berbere iyobay keenaan, mar walbana aflagaada iyo qalad iyo kibir bayna la soo galaan. Waxaynu awoodnaa inaynu xuduudka xidhno oo aynu dhahno na nabadgelyo hana soo gelina, oo ninka Puntland ka soo jeeda laga soo raafo Soomaalilan waynu awoodnaa, waynu awoodnaa ninka Kismaayo ka soo jeeda in Soomaalilan laga soo raafo inu soo gelin, waynu awoodnaa ninka Xamar ka soo jeeda inaynu soo raafno, waynu awoodnaa waxa magaca Soomaaliya sheegtay inaynu raafno inu la jahaadnay, waynu awoodnaa. Inagama awood badna, inagama dhaqaale badna, inagama adka walaalnimo iyo jaarnimo iyo ixtiraam iyo islaannimo iyo Soomaalinimo aynu xeerinaynaa, waynu awoodnaa maanta saacadda inaynu xuduudka xidhno? Bal waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, bal waxa ay naga rabaan ee wax waloo Soomaalilan ka dhacay u buunbuuniyeen, ha la weydiiyo, ha xisaab dhaba ha lala imaado. Xukuumadda Soomaalilan iyo shacbigeygu xisaab dhaba ha la imaadaan. Wayna nabadgelin waayeen soo maaha. Awooddooda ha la tuso, gaadhigooda ha la celiyo, shacabkooda ha la soo raafo, wixii imaada ha lala jahaado. Dee waa siday tahay weeye walaal, maxaynu ka haysanaa? Ma dhibaataynno? Dagaal ulama tagno?
cid argagixiso kuma sheegno, ma dhibaatadii laynoo geystay waxba ma weydiino, ammaan baynu ka laanahay, bal maxaynu ka haysanaa? Ilaahay baan idinku dhaarsay inaan yaroo walo oo Puntland ka soo jeeda Burcadbadeedlaan amba Muqdisho amba Garoowe wuu nagu soo shaacbaxayaa wixii Soomaaliland ka dhacu maantooleyn buubinay war Jabuuti. War Jabuuti Ilaahay baan idinku dhaarsay. Maalin walba dhacdo ka xun baa ka dhacda Soomaaliland. Shakhsi Puntland ka soo jeeda Burcadbadeedlaan amba Xamar ka soo jeeda oo ka hadlaya miyaad aragtay? Kilka shanaad jeel ogaadeen baa la sameeyey, jeel ogaadeen, jeel ogaadeen, jeel la yidhaahdo. Dadku siday ugu jiraan bay ku dhintaan, sida loo garaacayo elektaroonig iyo leytrig loogu qabanayo ku dhintaan. Kumaan kun baa ku jira, cid ka hadlaysa arki maysa, walaa hay'ad xuquuqal insaana, walaa shaqsi Soomaaliyo sheegaya. Jubbaland dhalinyarta inta laga ururiyo ilaa xaasaskii bay yidhaahdeen ka guura, Al-Shabaab baa tiin ilaa xaasaskii iyo caruurtii iyo hooyooyinkii bay yidhaahdeen ka guura. Waa dhacda aan weligeed la arag. Shaqsi ka hadlaya miyaad aragtay? Wax ka hadlaya miyaad aragtay? NFD dhalinyarta Soomaaliyeed isli xabad baa lala dhacaa markaas afka lagaga kaajaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey waad la socoteen. Kama hadli karaan? Wax ka hadla hadday ka hadlaan dhammaantood waa la soo raafayaa. Kama hadli karaan? Jabuuti kama hadli karaan? Oo NFD kama hadli karaan? Oo kilka shanaad kama hadli karaan? Soomaaliland waxay arkeen miskiinnimada iyo liidanimada iyo agagasnimada iyo doqonimada ina haysataa la arkay. Haddii si cad loola xisaabtamayo, maanta Berberana kama doodeen, Hargeysana kama doodeen, Cabdimaalik Muuse Cabdo kama hadleen, odayga inantiisa dilay kama hadleen, wixii Soomaaliland ka dhaca kama hadleen. Waxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa reebin sharci kama reebo, nimaan warankaa gelina waadhaa ma gashe baa la yidhi. Dadkan mar baynu isdilnay, laakiin waxay ahayd inaynu iska moosno daadku inaan isku soo dayn. Ixtiraan ma yaqaanaan, jaarnimo ma yaqaanaan, xididnimo ma xeeriyaan, islaamnimo ma xeer, wax xeeriyaa ma jira, gacan baa xeerisa. Marka aad iska celisa ee waadhaadu warankaagu galo ayuu ku aqoonsanayaa waxa tahay. Waqtiyadii hore Soomaaliland markaynu ku soo noqonnay, markii ma taqaanaa ee la wareysanayay ii soo sheeg, markii la wareysanayay muxuu ahaa Cali Khaliif, muxuu yidhi, waxa la yidhi waxaad ahayd kuwii saxeexay baad ka mid ahayd Soomaaliland, dowladnimada Soomaaliland. Haa buu yidhi, waxaan ka baqayay buu yidhi in xasuuq ka dhaco oo qabaa'il xasuuqaasi ka dhex dhaco oo xasuuqii Burundi iyo Ruwanda oo kale ka dhacaan ka baqayay buu yidhi. Dantiisu fiirsanay, muxuu ogaa dhibaatadii laynoo geystay buu ogaa. Ilaa 2010-kii cid hadlaya maad maqli jirin. Daahir Riyaale markuu dalka xukumayay, maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, waayo wixii ay geysteen bay is ogaayeen. Markii Maxamed Maxamuud Siraay madaxweyne noqday, wada hadal la galay ee isdhexgalkii bulshada loo furay ee waxaan ku idhi waxbaba la odhan waayey, ayay bilaabeen maanta in cid walo faqashdiyo ina dhibaataysa ay Soomaaliland ka hadashay faragelin ugu sameeyaan. Waayo innagaa layna arkay, dee isheennaa la arkay inaynaan hadlayn, inaynaan doodayn, inaynaan xisaabtamayn, inaynaan waxba ka qaadi karin. Marka waxa weeye dadkan ha lala xisaabtamo munaafaqada, isku dirka, namiimka, buunbuuninta, ku xumaynta boqolkay keena, wixii ummadda Soomaaliyeed ku kala tagtayna afdheerida iyo daandaansiga iyo kibirka iyo indhala'aantaas ee ay maanta wadaan. Midnimo Soomaaliyeed, Soomaali waa mid, raas kambooni ilaa iyo raas caseer, meeday midnimadu? Dee adigu horta Puntland, Burcadbadeedlaan haddaa tahay xamar iska xaadiritee, cashuurtaada xamar gee, ciidankaaga xamar gee, iska bilow adigu horta kow. Jubbaland iska bilow horta adigu midnimada, ciidankaagibaad dhisanaysaa, cashuurtii Muqdisho laga soo qaaday baad ku dhisaysaa, ardadaadii baad diranaysaa, badahaagii baad wadataa, haddana waxaad leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, halkeebay ayaad ka maraysaa? Waa dadkaa wey. Aad iyo aad baan idiin salaam.